yadda tobarka macalimiinta ee Puntland ayaa 12 macalin u soo gunaanaday tobar in mudaw soconaysa markana gudoonsiisay shaadooyin sawirbixinta warkan inoo ku soo diray wariyaha Ayub Abdikariim Cali macalimiinta oo muddo 2 sano ah qaadanayay tobarka macalimiinta dugsiga dhexe ayaa dhamaantood ka kala yimid sagaalka gobol ee Puntland iyagoona la barayay maadooyinka ay qaataan ardayda wax ka dhigata dugsiyada dhexe ee Puntland maamulaha kulliyadda Jeetag Cabdiraxmaan Sheekh Doon ayaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan ay qaateen macallimiinta ka kala yimid gobolada Puntland isagoona tilmaamay in mashruucan uu soconayo muddo 2 sano ah isla markaana maanta ay u fadhiyaan qalin jabintiisa waxa dhamaanteed farxad ino ah ka qaybgalka xaflada maanta qiimaha badan ee loo qabanayo macallimiin dhamaysatay tababar 2 sano ah tababarka waliba nooc ah macallimiintu markay shaqada ku jiraan mobile service teacher training runtii macallimiintaasi waxay u soo dhawaadeen inay dhameystaan muddo 2 sano iyagoo ka imaanay magaalooyin ka baxsan magaalada Garoowe duruf kala duwan oo wadanka maanta ku jiro dad badan ay la xeeran yihiin u dhawaadeen inay qaataan waxbarasho 2 sano maantana halkaan ay ku dhameystaan waxaan filayaa inay tahay farxad weyn waxaana tahay guul ay gaadhay wasaaradda waxbarashada college-ka oo fulinayay iyo dhammaan hay'adihii gacanta ka geystay iyo qof kasta oo maal iyo muruq iyo maskax intaba ka geystay inuu maanta ku faraxsan yahay dhamaadka barnaamijkan oo muddo 2 sano soconayay barnaamijkan mudan ayaa dad ay ogolaataan wuxuu soconayay 2 sano oo hadda ugu dambeeyay service waxa la iimaanayaa 4 xilli oo iskuulada la xiro sida caadiga Puntland iskuuladeeda waxa la xiraa marka iskuulku maraya teermka hore oo inta badan waxa la qaataa fasaxa January ama December baa xilliyada hore iyo fasaxa dambe ee bilaha May iyo June iyo July la qaato saddex afar jeer oo kamid ah ayay yimaadeen kanaki ugu dambeeyay buu ahaa imtixaankooda ugu dambeeyay arbacada iyo khamiista ayay galeen waxa laga shaqeeyay dhammaan maadooyinka oo isugu yimid maalinta jimcada iyo maalinta sabtida ahaa maantana waxay diyaar u yihiin inay qaataan shahaadooyinkoodii maadaama dadaal badan ay u soo galaan inay 2 sano halkan imaanayeen iyagoo macallimiin Cabdi Farax Guure oo ka socday hay'adda mashruuca dhaqaalihiisa bixisay ee Keer ayaa tilmaamay in wax lagu farxatahay sida uu hirgalay barnaamijkan aqoontooda lagu kubcinayo konton iyo kow macallin oo dhamaantood ka socda qaar ka mid ah dugsiyada dhexe ee Puntland Cabdi Farax ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan tababarkan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe waxaa kaloo muhiim ah inaad maartay waxbarashadii iyo tababarkii aad qaadatay inaad ka faa'iidaysateen meeshaad si higsanaysaan waxa ay macallinka wuxuu yiri iyo macallimada inaad shahaadadiina habadatiin meeshaad rabtiin la maraysaan waxbarashada inaad sii kordhisan kartaan inaad horta meeshaas aad gaartaan iyo higsiga aad gaartaan waa guul annagana aad baan ugu faraxsanahay codsigii aad soo dhiibateena ahayd inaan tababar sii wadno waxaan isku daynaa inaan maaragtay aan helno inuu ka mid noqdo mashruucaad uu sii socdo insha allah maxamed cali faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada puntland ayaa tilmaamay in helista waxbarasho tayo leh ay ku xiran tahay in macallimiinta puntland ay helaan tababaro la xiriira maadooyinka ay u dhigayaan ardayda marka laga hadlayo tayo waxbarasho macallinka aasaas u ah haddii aan la helin macallin tayeysan ee aqoon leh aqoon aan lahayn haddii aan la helin macallinka noocaas ah way adag tahay waxbarasho tayo leh waxayna ka go'an tahay productiga soo baxaya macallimiinta in la tababaro tababar subjectiga uu dhigaya lagu tababaro way of teaching iyo methodology wax u dhigayana la baro waxa faa'iidada gaaraya waa bulshada iyo arday wax soo baxaya arday aqoon leh sababtoo macallinkii maadadiisina waa ka adag yahay qaabka u dhigi lahaana waa ka adag yahay waxa uu casharka si fiican u soo diyaarsanayaa kalaaska si fiican buu maamulayaa ugu dambeyntii macallimiinta dhamaysatay tababarka ee shahaadooyinka la gudoonsiiyay ayaa dareenkooda uga waramay TV-ga Somali Cable iyagoona tilmaamay in aqoonta la baray ay dib ugu celin doonaan deegaanada ay ka yimaadeen aad iyo aad baan u faraxsanahay annagoo macallimiin fara badan oo dhowr boqol oo macallimiin ah farxadda naga muuqata waxay tahay taasoo la gudoonsiiyay aqoonsi shahaadada aqoonsiga ee macallinimo khibrad baanu leenahay tababar baanu qaadanay wax badan baanu ka bedelaynaa awalna waanu wadnay iminkana kor baanu u sii qaadinaa wixii ilaahayna baray iyo wixii macallimiintaduna bareen intaba
waxaanu u gudbinaynaa wixii aanu halkan ka baranay ayaanu doonaynaa inaanu ardayda u gudbino oo aanu ka soo saarno macnaha arday aad tayo u leh tababarkan intaan ku jiray faa'iido badan ayaan ka helay sidii hore aan u shaqeyn jiray oo kale hadda inaan u shaqeeyo lagama yaabo wax badan ayaan ka bedeli doonaa habkayga shaqada ayuub cabdikariin cali somali cable tv garowe